kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn goortan idiin soo gudbinaynana waxaa qaybka madaxweynaha somalilan muuse bihi cabdi oo jidaha dagaalka ku dejiyay isdaraajeed ka dhanahuwanta gobolka sool iyo xaalad adag oo soo wajahday dhinacyadaasi xilli mar kale qaranka uu ku dhigay saanadii hubeed ay u socotay gacanta wararkii ugu dambeeyey milatariga qaranka oo ku sii saqaya xaddudaha jamhuuriyadda somalilan iyo guusha xooggan ee jamhuuriyadda gaartay ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka qarxay magaalada garowe iyo mucaaradkaoo qaaday tillaabo adag xilli siciiddeni uu amar culus siiyey ciidamada kala duwan ee maamulkaasi maxaa la gudboon dhinacyada deegaanka u tegay dibu heshiisiinta kadib dagaalka culus ee ka dhexqarxay mucaaradkii xukuumadda siciiddeni jaawareerka ka taagan doorashooyinka buntland iyo ra-yisul wasaaraha dalka oo safar degdega ku gaaray gobolka gada xilli uu ku dhawaaqo xaalad adag uo wajahayo gobolkaasi qodobada iyo kuwa kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada dhuuxa daawadayaal ee u diyaar garooba isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobada ad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku biirbarteena youtube dhuuxa wararka subaskarab ka saare jannalkeena hel warar iyo warbixinno aynu goorkaysa halkan si deg dega baahintooda ugu gudbino aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muse bihi cabdi oo afartan iyo siddeedii saacii ugu dambeysa kusugnaa furmaha dagaalka gobolka sool si gaara talisyada oog caynabo buqdharkeen iyo deegaano kale ayaa la xaqiijiyn mar kale ciidamada uu la dejiyay saraakiisha howlgal ka dhana iyo guud ahaanba istiraajiyeed lagu dhaafinayo nafta deegaankana looga raacdaynaya dhinacyada dulaanka aan kala harkaleyn kusoo qaada xaduudaha jamhuuriyada somalilan madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi ayaa shaaca ka qaada in la joogo xiligii kama dambaysteed ee jamhuuriyadda ay soo xiri laheyd xadki iyo xaduudaheeda sidaa daraadeedna ay muqadis tahay in la qaada tilaabo milatari madaxweyne biixi oo safarka ay ku wehlinayaan mas-uuliyien kala duwan islamarkaana gobolka sool usoo gaariyo furumaha hore ee dagaalka dardargelinta howlgalladan iyo inuu goobjoog ka noqdo guulaha sixiga ee qaranka uu kasoo honayo furumaha hore ayaa la xaqiijiya mar kale inuu bixiyo amaamiirka ma dambaysa iyo qaaditaanka dagaallo dhowr jaha oo lagu soo afmeeraya kooxahan madaxweynaha qaranka somalilan muuse biixi cabdi ayaa go-aamiyey in la joogo islamarkaana jamhuuriyadda ay ka dhabaysa ballanqaadkeedii hore ah in muddo lagu afmeeraya dhaqdhaqaaqka guud ahaanba kooxaha amniga ladiga kua madaxweyne biix ayaa sheegay ciidamadana kaga mahadceliya gulahaas xige ee la gaara balse xusay inay muhiim tahay si laba jibaaritaanka howlgalladan lagu raacdaynaya dhinacyadan hogaamiyaha somalilan ee kusugan jiidaha hore ee dagaalka waxaa safarka ku helinaya mas-uuliyiin kala duwan oo katirsan qaranka iyo xubnihii ugu badnaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan qaranka iyo qaata go-aanka madambaysa guud ahaanba dadka iyo deegaanka lagu difaacaya dee goobaha somalilan xiligan huwanta ay kaga sugan tahana looga ciribtarayo ciidanka qaranka sidoo kale waxa ay ku guuleystaen galbeedka gobolka sool in gacanta lagu dhigo buqdharkeyn iyo deegaanadii kale maalmihii dambe huwanta ay weerada ku ekaysay ciidamada somalilan waxa ay maalmihii lasoo dhaafay khasaare baaxad la u horseedeen kooxahan iyagoo sabab u noqday in deegaano badan aysaga baxaan kuwo kalena awood ciidan looga gacan maroojiyo jamhuuriyadda ayaa bartilmaameysanaysa goobkasoo xilligan u aragtay in ay muhiim u tahay qabashadooda sidaa daraadeedna dhinacyadan waxay wajahayaan mid ka mid ahaa waayihii ugu adka safarka madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi iyo mas-uuliyiinti ugu badnaa ee qaranka xilligan jiidaha ugu sugan hagitaanka howlgalladan ayaa walaa culus ku abuuray dhinacyada qaranka kasoo horjeedo waxayna horseed u noqotay in muddo qaranka u qabtiyo saacadoosoo gabagabaynta kooxahan madaxweyne biixi maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayuu ku sugnaan doonaa furmaha dagaalka gobolka sool isdiraajiyada dagaal iyo qorshaha ka dhanka mar kale kaga dhawaaqana jidaha waxay abuureysaa ama soo gabagabay doontaa riyadii kooxahan iyo inay deegaanka awood kusii yeeshaan jamhuuriyadda waxay bartilmaameysanaysaa goob kasta o u aragta xaruun ama saldhig muhiim u ah huwantana waxay ka saaraysaa guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka sool ayaa ku waramaya ciidamada inay wadaan howlgallo safa kadib amaamiirta culus ee horey qaranka u bixiyey balse mar kale mas-uuliyiinta ugu sarraysa jamhuuriyadda ay goobjoog u yihiin sida ay wax kaga dhacayaen furumaha hore dhinacyada riyo maalmeedka deegaanka ka wada xaduudaha qaranka kusoo xadgudba ayaa wajahaya mid ka mid ah hawaayihii ugu adkaa taasina waxay horseed u noqotay kadib cilaaminta howlgalka ballaaran ee dagaal iyo qorshaha qaranka oo horjoogayaasha dhinacyadan u dejiya istiraajiyad mar kale halis ku ah noloshooda dhanka kale jamhuuriyadda waxaay ku guulaysata in gacanta lagu dhigay saanadii hubeed ay ugu badneed iyo qorshihii huwanta gobolka sool taasi waxay horseed u noqotay in muddo kooban lagu soo af meero dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadeedkaa qarankana waxa uu bartilmaameysanaya goob kas oo xilligan awood ama gurmad iyo saanad ciidan huwanta ay kasoo gaari karto ciidamada jamhuuriyadda somalilan qaybo ka mid ah ayaa suurta geliyay in la qabto huwanta hubkii ugu badnaa oo deegaano dhowra lagu kala qabtay sool iyo cayn ka kala tirsan fartilmaameedka hubkan ayaa ahaa in gacantoo loo geliya dhinacyada xilligan wajahaya dullaanka qaran aysan jirinna cid ay gormad ka helayaan maadaama beeshii majeerteen ama puntland ay hubka iskula soo baxda oo xaalad adeeg ayaka ay wajahayaan ciidanka qaranka afartan iyo siddeeddii saacii ugu dambeysa howlgallada iyo dagaalada culus ayaa suurtagal ka dhigtay in saanadii iyo hubkiiyo rasaastai u rarineed huganta gacantooda soo galaan qaranka sidoo kalena laga furtay gaadiid dagaal iyo goobo muhiim u ahaa fadhigooda si kastaba haatee jamhuuriyadda soomalilan ayaa soo gabagabayneysa guud ahaanba dhinacyada ay qatarta u aragto maleegayo falalka amni dare kana soo horjeeda guud ahaanba jiritaanka qaranka taas oo walaac mar kale ku abuureyso hadafkii iyo hedidaaladii huwanta ee beesha dhunmahati hogaanka u ahayd sikastaba haatee mas-uuliyiinta sare ee qaranka ee xilligan jidaha dagaalka ku sugan iyo xubnaha dhinacyada nabadeedka ee loo dejiyo astiraajiya dagaal ee ka dhana waxay soo gabagabayn doontaa riyooyinka huwanta wuxuu kusoo korra tabinta wararka soo-aadda shabakada dhuuxa ayaanu kusoo gudbin doonaa qeybihii horuwararkeennana uuaada la socotin markana magaalada garowe caasimad waa puntland waxay dagaal marti gelinaysaa dagaalo aado culus waxaana maantay hobka culus ee suuwiyay ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa xukuumadda deni ciidanka mucaaradka ayaa la xaqiijinaysa gacanta ku dhigaan dhammaanba dhinaca galbeed talisiya iyo sidoo kale bara kontarool oo magaalada garowe muhiim u ahayd xaafadahaas ayaana kuwa la banneeyay oo dhammaanba bulshada ku noolad ay isaga qaxday tani waxay abuureysaa walaac iyo cabsi aad u culus oo laga qabo dagaallo adag oo ay martigelisa magaalada garowe kadib markii hubka culus si koora ay isku wadaarsadeen dhinacyadan xukuumadda saciid cabdulaahi deni oo muddo badan ku goodineysa inay qabanaysa doorasho qof yo cada ayay mucaaradka kaga dhabeeyeen inay la gelayaan dagaal dhiig badan ku daato dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidan ee furmaha durbadiba ka bilaabmay ayaa abuuray cabsi aad u culus oo kooxahan ay la kulmayaan taasoo horseed u noqota bartilmaameedka ciidamada dhinacyadan isgarabsanayay inay garowe ku dagaalamaan mucaaradka maamulka puntland ayaa kulamo aadu culus ku leh magaalada garowe waxayna mar kale isla meel dhigeen isaraajeed ka dhana guud ahaanba afka ciida lagu darayo xukuumadda siciid cabdulaahi deni si loo fashiliya riyadiisa aad doorasho qof iyo coda go-aanka mucaaradka saraakiisha ciidamada bayaanada ay soo saareen ee kasoo horjeedo ayaa horseed u noqotay xaaladda hubitinla-aaneed iyo dagaalada magaalada garowe ay martigelineysay saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay xaalada tahay mid adag magaalada kale xiran tahay jirina dhaqdhaqaaq bulsho iyo mid ay sameyn karaan mas-uul intaba magaalada waxaa ka socda kulamo isima dhaqan inta badan ay leeyihiin taas oo labada dhinac loogu kala gar qaadayo mana jirto door muuqdo oo xilligaani ay qaadeen maadaaba horey looga soo daalay wada hadal iise siciid deni xilligaani ka dhabayna ballantiisa ugu dambayntiina ra-yisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre iyo wafdig u hogaaminaya ayaa safar deg dega ku gaaray gobolka gada deegaano ka tirsan si gaara degmada doolow ee gobolkaasi xamse cabdi bare ra-iisul wasaaraha dalka ayaa safarra ku kala bixinaya gobolka isagoo u kurgalaya xaaladda bini-aadinimo ee ka dhalata roobabka aadka u culus ee fatahaadaha iyo daadadka isugu jira ee ku dhuuhta qaybo badan oo gobollada dalkaa gobolka gedana ugu daran yahay gobolka gada ee soomaaliya ayaa waayihii dambe la daala dhacaya duruufo adag oo abaarihii horey ugu reebeen mawjado siyaasadeed oo u dhexeeya dowladdii soomaaliya iyo maamulka jubbaland haatana mar kale ay ugu darsameen daadadka jiro siyaasadda <Pop levees> deegaanka oo saameyn ku yeelataiyo goroomada magaalooyinka oo qaybkood dowladda soomaaliya <lite> ay xayirtay ayaa sabab u noqdanaysan bulshadan helin <celiative> gargaar <I> degdega oo lala gaar sida mas-uuliyiinta deegaanka gaara ay qireen wafdiga ra-iisal wasaaraha aya garoonka magaaladaasi waxa oo kulan kula qaatay iyo gudahaba madaxweynaha ku-xigeenka maamulka jubbaland ee koowaad maxamuud sayid aadan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka jubbaland iyo <inf> qaybaha kale ee bulshada ra-yisal wasaaraha <wave> ayaana u kurgeli doonaa magaalooyin <Capitán> ay qayb ka tahay dolow buurdhuubo beled xaawo iyo sidoo kale magaalada garbaharey baar dheere iyo kuwo badan oo gobolkaasi ka tirsan madaxda dawladda soomaaliya ayaa horey kaga dhawaajisay in xaalo degdega gobolka gado uu qeyb ka yahay deegaanada galay sidaa daraadeedna ficil loo bedelo sidii looga jawaabi lahaa baahyada bulsho